madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa mar kale xalay ka hadlay si dahfuran 16 kursi ee muddo dheer arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ahaa kuwa loogu hadalhaynta badan yahay marka la soo qaado doorashooyinka dadban deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Gedo gaar ahaanna magaalada Garbahaare sida lagu caddeeyay heshiisyadii doorasho ee la gaaray sanadkii la soo dhaafay ee 2020 ilaa iyo 2022 kuwaas oo dhammaanba jaangooynaya in doorashadu ay ka dhacdo Garbahaare Axmed Madobe ayaa xalay sii daaya war dhif iyo naadir ah oo aan looga baran doorashada dadban kaba sii darane marka ay joogto Jubaland waana daahfurnaan loo qabto 16 kursi ee laga leeyahay deegaanka Gedo waxa uu sheegay inay dadaal xoogan gelinayaan sidii kuraastaasi loogu tartami lahaa si daahfuran iyadoo ay kor joogto ka noqonayaan wakiilada caalamiga ah iyo dhammaan dhinacyada danaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya Axmed Madobe inkastoo intii warku u socday uu si weyn u weeraray farmaajo ay isku hayaan siyaasadda awsana ka dhaxayn waji wanaagsan oo xagga siyaasadda ah tan iyo markii 2019 ay isku seegeen dib u doorashadii Axmed Madobe farmaajo waxaa sii xoogaysanayay khilaafka labada nin ka dhexeeya kasoko khilaafka labadooda 16 kursi ee Gedo ayaa dub dhexaad u noqday hannaanka maareyntooda Axmed Madobe waxa uu xalay si cad u sheegay in wakiilada caalamiga ay wadaan dadaal xoog leh oo ku aadan in heshiis hoosaad laga gaaro kuraasta 16-ka bannaanka lagu qaybsado lana hirgeliyo doorashada laakiin taasi uma cubtamin dhinaca Axmed Madobe iyo jaalkiisa siyaasadeed ee kala duwan yoolka ugu weyna waxa uu xalay sheegay inaysan marnaba aqbalayn in kuraas farmaajo laga siiyo gobolka Gedo taa beddelkeedana uu doonayo in kuraasta lagu tartamo Axmed Madobe warka kale ee uu sheegay waa in 16 kursi ee Gedo la'aantood doorashada Soomaaliya aysan dhici doonin warkan dad badan ayaa u arka inuu yahay mid muujinaya dhawaaqa soo wajahan saacadaha nagu soo aadan oo ah in doorashada lagu qaban doono ceelwaaq halkaana lagu soo saari doono 16 xubnood oo hadda dhammaan la sii ogyahay xubnaha soo baxaya kasoko hadalka Axmed Madobe macluumaadka la helayo waa in kuraasta la doonayo in maalmaha soo socda la shaaciyo laguna qabto magaalada ceelwaaq waxaana bilowga ku dhawaaqi doona guddiga doorashooyinka fiit ee heer federaal ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga isla go'aamiyeen kadibna Axmed Madobe guddiga uu maamulo ee siid ayaa soo saari doona jadwalka ceelwaaq oo muddo 2 maalin ah lagu soo gabagabayn doona doorashada iyadoo halkaasi la geynayo 32 xubnood oo u sharaxan 16 kursi waa 16 xubnood oo soo baxaya iyo 16 xubnood oo kale oo ah malxiise siyaasadeed si la mid ah sidii doorashooyinka dadban ay uga dhaceen Soomaaliya hannaanka qabashada ku doorashadaas daahfurnaan la xiriirta iyo sida ay dhinacyadu u wada aqbali karaan ayaa ah mid si weyn dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay indhaha ugu eegayaan beesha caalamku maalmihii la soo dhaafay waxaan ogaanay inay waday dadaal la xiriira in dhinacyada siyaasadeed ee Gedo ay heshiis midaysan gaaraan dhammaan taageerayaasha labada dhinacna ay xubno kala duwan ka helaan doorashada la hirgeliyo laakiin Axmed Madobe oo si weyn ay u dagaalsan yihiin dhinaca fiila Soomaaliya ayaa aaminsan inaysan marnaba suuragal ahayn in 10 xildhibaan ee ka soo jeeda Gedo lana haybta farmaajo uu xubno ka helo taas oo iyana ah mid uu xalay mar kale si cad u muujiyay inkasta oo fiila Soomaaliya ay u muuqato in xiisadda Gedo ay hoos iska dhigtay haddana waxaan shaki lahayn inay daaha gadaashiisa iyana dadaal kaga jirto ku wajahan sida ay uga jawaabi lahayd tallaabo kasta oo Axmed Madobe uu doonayo in 16 kursi lagu geeyo meel ka baxsan Garbahaare oo ahay deegaan doorashadii labaad ee loo qorsheeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wajahayaa imtixaan kale oo siyaasadeed oo weli natiijada saxiiddiisa isaga ay ku laalan tahay ishaynta farmaajo iyo isaga ma ka saari doonaa gobolka Gedo mise ishaynta farmaajo kala dhaxaysa ayaa Gedana ama Garbahaare 16-keeda kursi iyana qaadi doonta ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka higaada iyo culuumta kale Islaamka wixii faahfaahin kale celin lambarada shaashada kaaga muuqda